dhanka kale xildhibaano ayagoona si weyn ugu soo horjeeda mooshinka ay wadaan xildhibaanada maanta ku qadeeyay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya oo si weyn u taageersan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku hajabay in maalmada Isniinta oo berriti ah haddii ay mooshinkan la geeyo golaha baarlamaanka ee waxyaabi halkaasi ka dhaca dusha ay u radi doonaan xildhibaanadaasi wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabo ayaa mar kale warbixintani inoo eegaya xildhibaanada taageersan siyaasadda ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed kana soo horjeeda mooshinka ay gudbiyeen qaar badan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho waxayna sidoo kale xildhibaanadani sheegeen in haddii fadhiga baarlamaanka ee biri la horkeena mooshin wixii ka dhaca xarunta golaha shacabka ay mas-uul ka yihiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari xildhibaan Cabdi Barre oo ka mid ah xildhibaanada taageersan ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo arrinkaasi ka hadlaya wuxuu yiri shirkan maanta halkan ay xildhibaanadu ku kulmeen waa xildhibaanadii ka soo horjeeday barnaamijka mooshinka oo sharci darrada ah oo nidaam dastuuriya midna aan waafaqsanayn xeer hoosaadna aan waafaqsanayn oo u istaagay ilaalinta sharciga u istaagay baarlamaanka sharaftooda inay ilaaliyaan iyo qaranimada Soomaaliya inaan la burburin kana dhiibiyey mooshin aan sharci waafaqsanayn sida aad la socotaan 19kii bishan guddoomiyaha baarlamaanku 19kii bishan 19kii wuxuu qoray warqad ay u soo qoreen wuxuu ka jawaabay dhinaca kale xildhibaanada mooshinku oo ay u soo qoreen ay ka codsanayeen in mooshinka la keeno guddoomiyuhu 19kii warqad qoray oo ayagii dib ugu cushay oo runtii asagoo qodobo badan adeegsanaya uu ku caddeeyey in mooshinkan aan baarlamaanka la keeni doonin ilaa ay sarkaan dhinacyadii labada garabaha iyo guddoonka ilaa ay sarkaan arrinta ay ka heshiyeen aan baarlamaanka keeni doonin taas iyadoo la haystay oo warqaddii caddahay warqaddii taasay tahay caddayntii qof walba hayo inuu muxuu ahaa 15 saacadood ka bacdi shir jareed ku qabtay airportka oo uu caddeeyey in mooshinkii la keenayo isagoo weliba dhoofahaya oo dalka ka dhoofahaya inuu caddeeyey arrintaas xildhibaanadii mooshinka ka soo horjeeday runtii waxay ku noqotay arrin aan sharci waafaqsanayn in guddoomiyahayagii uu saa noola hadlo weliba uu ku daray hanjabaad uu ku daray halkaa waxaa ka soo baxday in guddoomiyuhu garab yahay garab la saftay garabka mooshinka wada uu si toosa ula saftay halkaa waxaa ka cad in guddoomiyuhu u istaagay in baarlamaanku kala qaybsamo oo la garab noqdo sidaa daraaddeed cid kasta shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha jumada federaalka Soomaaliya guddoomiyaha baarlamaanka xildhibaanada sharafta leh beesha caalamka waxaan ku wargelinaynaa wax allaale iyo wixii ka yimaada baarlamaanka berrito ka yimaada dhibkii ka dhaca mas-uuliyaddeeda inay qaadanayaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo xildhibaanada la hagahayo oo sharci darrada ku wada inay mas-uuliyadda qaadahayaan maalinta beri ayaa waxaa lagu ballansan yahay inuu qabsamo fadhiga baarlamaanka Soomaaliya iyadoona xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay u qaybsan yihiin xilligani laba garab waxaana laga dhubsugayaa waxa ka soo baxa fadhiga maalinta beriya ay yeelan doonaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Gaabo Royal TV Muqdisho